sabax wanaagsan dhamaantiinba ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka saakeeyay sidaacada kulmiye madaxa xisbiyada qaran oo markala ku cilisay in ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn howlgalka AMISOM laga saaro dalka Hir Shabeelle oo sheegtay in shabaabkii ugu badnaa oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay isugu tageen gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay saldhig ee ciidamada Djibouti ku leeyihiin magaalada Badweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Galmudug oo sheegtay in diyaarisay ciidamo lagu talagalay in ilaaliyaan suudimaha maamulkaasi Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah oo kulamo ka wada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Kooriya da wqooyi oo ku hanjabtay in ciidamo u dirayso xadka kala qaybiya labada Kooriya iyo caabuqa coronavirus oo ku soo laba kacleeyay waddankii oo ka bilaawday ee China Madgal ku cel Warbaliyo waran maxaan kaaga warama xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba maalin wanaagsan waa talaado 16ka bisha 6aad ee juun sanadka 2020 waxaan noo warameysa farxii xuseen cali wad maasanta xuseen subax wanaagsan ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan madaxa xisbiyada qaran ayaa mar kale ku celisay in ciidamada Itoobiya ay aan qaybta ka ahayn howlgalada AMISOM laga saaro dalka hanad maxamed karaama ayaa dhameystiray warkan Madaxa xisbiyada qaran ee dalka ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay shirkii qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxa ayaa ku cilisay baaq ay soo saartay 13kii bishan kaasi oo ku aadinay in ciidamada Itoobiya aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka. Qoraal ka soo baxay madaxa xisbiyada qaran ayaa waxa lagu yiri madaxu waxay ka maadcelinaysaa in la cadeeyo tirada dhabta ah ee ciidamada midiga Afrika ee nabadgelyada u jeega Soomaaliya in la cadeeyay. Kuwaas oo tiradu gaarayso 19,626 askari waxay sharciyad u haystaan inay gudaha Soomaaliya ka howlgalaan ilaa ay laga gaaro 28 bisha Febraayo ee sanadka 2021ka si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah madaxu waxay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbo qaranimada Soomaaliya iyo madaxbanaanida dalka iyo sidoo kale cunna qabateeta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay sanadkii 1992 kaasi oo tirsigiisu ahaa 773 iyo sidoo kale qaraarkii qaramada midoobay ka soo baxay sanadkan 2020 madaxu waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in ilgaar lagu eego fargelinta qaawan ee ciidamada Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya kuwaas oo aan ka mid ahayn ciidamada howlgalka midiga Afrika ee ku jooga dalka sharciga ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxa xisbiga qaran ee dalka ugu dambeeyay madaxu waxay dawladda federaalka ugu baaqaysaa in la dirdirgeliyo shirka wadahadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka goboleyada dalka si loo maareeyo marxaladaha kala guurka ee doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2020 ee 2021 13kii bishan ayeed markii qoraal ka soo baxay madaxa xisbiga qaran ay ku sheegtay in dalka joogan ciidamada Itoobiyaana kuwaas oo aan ka tirsaneen ciidamada midiga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta sidoo kale madaxa ayaa sidaan oo kale marar hore dawladda ku eedeysay inay sanin wadadii dalkan uga dhicilay doorasho xor iyo xalaal ah maamulka Hir Shabeelle ayaa sheegay in shabaabkii ugu badnaa ay ka yimid gobolka Shabeellada Hoose ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jawhar inoo soo diray Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa qiradhan hoogan ka muujisay weerarada soo laabanayo al shabaab ay ku qaadayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Wasiirka Amniga ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre ayaa tilmaamay in haatan ay soo kordheen weerarada joogtada ah ee dagaalamayaasha al shabaab ay ka geysanayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana uu sheegay in ay jiraan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga soo saaray qayb ka mid ah deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay soo gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe dhowr janna ee dawladda Soomaaliya mas'uuliyiintooda ay kala hadleen mas'uuliyiinta Hir Shabeelle si howlgal wadajir ah loo qaado oo looga saaro deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Jawhar deegaanada ku dhow
halkaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay ka soo qaadaan dawladda federaalka oo arimaas waa kala hadalnay ee operation keenay labada dhinac ka soo dhacay ugu wanaagsaneed maadaama hadda shabeelada hoose kaliya oo lagu weeraray nimanka meelo badan laga qabsaday waxa kumankoodii iyo dadkoodii ajaanibta ahaa ee u soo rarteen ee shabeelaha dhexe ee halkaan ay nagu soo gudbeen oo dhulka hoodka labada gobol isku xiro shabeelada hoose meelo dhexe dhul hood ayaa isku xiro marka ay taas ayaa caqabad keentay waa in dadban wax aad ay u sii gudbinayeen ina culays ka soo saaray kan ee shabeelada dhexe marka sababta mar wadan ay keentay inay balcad iyo dheereeda ee dhibaatooyin ka sameeyaan maqraxyo ama weerarro toos ah ka sameeyaan waxay haystaan meel ay ku cararaan oo gabaad ay ka dhigtaan marka labada deegaan haddii mar barishkaas oo ka dhici lahaa waxaan rajayn lahayn in nimankan meel ay ku gabmadaan ba aysan heli lahayn waayo ma qaybsamaan waa niman aad u tiraya dhinac guurguuro dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka geysteen degmada balcad ee gobolka shabeelaha dhexe kaasoo ay beegsanayeen baraha kontrool ee ciidamada ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale weerar madaafiic dhowr jeer ay ku weerareen saldhig ciidamada Amison ay ku leeyihiin degmadaasi Balcad walaahan markii ugu horeysay ee mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee qaladaan hoggaan ka muujiyaan in wax lagala qabto sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan degmada Balcad iyo Jowhar wadada isku xirta taasoo dhowr weerar ay ka geysteen Al-Shabaab ayna ku dileen rakatesan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo marayay wadada laamiga isku xirta Jowhar iyo Balcad Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar Al-Shabaab ayaa madaafiic waxa ay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Djibouti ku leeyihiin gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ismaan Aadan Cariis ayaa warkar inoo soo diray Tiro hubiya la hayaabeenkii Cali lagu tuuray saldhigga ciidanka Djibouti ay ku leeyihiin xaafadda Hulwadaag ee magaalada Baladweyne baari 4 saac iyo dhowr daqiiqo ciidanka Djibouti ayaa dhankooda kaga jawaabay hub aad u culus oo laga maqlay 4 xaafadood ee magaalada Baladweyne lama nooga qisaaraha dhabta ay ka dhashay weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu soo qaadeen ciidamada dalka Djibouti ee qaybka howlgalka Amisom saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer aan isku dayna qadka isgaarsiinta aan ku helo si balax ugu weydiiyo qisaaraha ka dhashay hubiyaasha laga maqlay xaafadda Hulwadaag ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan weerarka oo dhacay ilaa habeena oo dadka intooda badan ay ku sugnaayeen guryahooda ayaan la ogaan karin khasaaraha dhabta ay xiriirada dadka ku dhaqan deegaanadaasi ciidamada dalka Djibouti ee qaybka howlgalka Amisom ayaa saakay bilaabay howlgal baaritaan ay ka sameeyeen deegaanada dhaca dhanka koonfureed ee weerarada lagaga soo qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fariisan ciidan oo weyn ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Luuqjeelo oo 20 kilometer in ka yar u jirta magaalada Baladweyne halkaasoo ay lacag kaga qaadaan gaadiidkaasi ay kala goysha gobollada dalka Soomaaliya Ismaalada Al-Aris warbaahinta KNN Baladweyne Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo ka wadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii halkaasii ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka nabadsugida iyo booliiska iyo sidoo kale qaybaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida taliyaha qaybaha 12aad iyo 72aad ee militariga Soomaaliya taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad sareeyo guuto Mas'uud Maxamed Warsame ayaa waxa ay kulamo ka bilaabeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan saraakiisha ka hol waa saraakiisha howlgalka hoggaaminaya ayaa kulan dowladka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa ay kula qaateen saraakiisha Amisom ee saldhigyada ku leh dowladka degmadaasi maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay in ay ilaaliyaan suuhdimaha deegaanada maamulkaasi Cabdisitaar Haaji Cali ayaa warkan dhameystiray Wasiirka amniga maamulka Galmudug Ahmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Galmudug ay diyaarinayaan ciidamo ilaaliya xuduudaha iyo suuhdimaha ay Galmudug la leedahay deegaanada dowlad goboleedyada Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadaasi loogu talagalay dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo soo afjarida dagaal beeleedada inta badan ka dhaca Mudug iyo Galgaduuda shaqo Galmudug ay qabanaynaa ciidanka daraawiishtuna 3 shaqo oo waaweyn buu qabanaya shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha iyo sohdimaha Galmudug inuu ilaaliyo nabadgelyadooda taas macnaheedu hadii mar marsiyo ay noqon lahayd meelana la ka saaraya meelo kale aan la geynaya taas waa dhamaatay xuduudaha iyo sohdimaha Galmudug
ay dowlad goboleedada kala la leedahay ama dowladaan hadda daliska aanahay oo Itoobiya la leedahay ayay ilaalinayaan ciidankan laga soo bilaabaa farwaaqo ilaa meesha uu dambeysana lageynaya balanbale wasiirka amniga maamulka galmudug axmed macalin fiqi ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay xerada dhanka roone ee dhacda duleedka galinsoor halkaas oo lagu xareynayo laguna tababarayo ciidanka darawishta galmudug halka warkaasi aad kala socotaan dhagaystayaal waa raadiyo kulmiye ciidamada Kuuriyada Waqooyiga ayaa heegan la galiyay si ay u galaan xadka kala qaybiya labada Kuuriya hanjabaadan ayaa qayb ka ah jawaab ay Pyongyang ka bixinayso dadka ka soo goostay dhanka Koonfurta oo ay sheegeen in halkaasi ay ka soo dirayaan warar dacaayad ah Kim Yo Jong oo ah walaashii hoggaamiye Kim Jong Un ayaa sheegtay in ay amartay in ciidamadu ay diyaar garoobaan si ay talaabo u qaadaan xiisada labada dal ayaa sare u sii kacaysay toddobaadyadii ugu dambeeyay iyadoo labada Kuuriya ay ku kala go'een dagaal dhexmaray sanadkii 1950-kii ugu dambeyntii dhageystayaal caasimadda Shiinaha ee Beijing ayaa xayiraad ku soo rogtay xaafado kamid ah waxaana la kordhiyay baaritaanada dadweynaha kadib markii kiisas badan oo fayraska corona ah lagu arkay magaaladaas hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in ka badan 100 kiis oo cusub laga diiwaan geliyay caasimadda Shiinaha muddo ka badan 7 isbuuc ayaa Beijing waxa fayraska corona laga helay oo kaliya dadka dibadda ka soo laabtay guud ahaan dhageystayaal warkaas waxaad kala socoteen raadiyo kulmiye waanaga intaa